maxay waxaad ordaysay yaa idin bursanay xalay ani aad markaan balansaneen oo aan wada waa siyaasi maxamed shiini oo shir jiraayid ku qabtay magaalada jowhar ee xarunta dowlad goboleedka ee shabeelle ayaa ka hadlay arinta siyaasiyiin ka carooday doorashada oo baqdin ka muujiyay musharax taageero badan ka haysta baarlamaanka dowlad goboleedka ee shabeelle oo ay isku kursi yihiin musharaxiinta ka tagay jowhar ee aaday muqdisho siyaasi shiini ayaa sheegay in musharaxiintaasi ay doonayeen in kursiga loo xiro hase yeeshee uu ku tilmaamay arrintaasi mid aanan marnaba la aqbali karin waxaana uu tilmaamay in kursiga uu gelayo doorasho cid walba ee ku soo baxdana ay noqonayso xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ee maamulka shabeelle ku matali doona dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxaana uu si adag uga hadlay in laga been abuuro maamulkan shabeelle iyo baarlamaanka dowlad goboleedkan shabeelle waxaad meesha la tagteen oo aad la carrarteen waxa waaye kursiga ha noolu xiro kursiga idinla xiri maayo dad idinka qiimo badan madaxweyne hirshabeelle ka diiday inuu kursi xiro caalamkii iyo siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii iyo mucaarad iyo muxaafid yaa dowladda hirshabeelle doorashadii ka dhacday si daahfuran oo wanaag badan uu ku jiro usoo dhaweeyey horta waxaa cabdinuuru adiga ceeb kuga ah dadka si ogaata kuu soo dhaweeyey oo kalsooni ku siiyey inaad baxdo oo aad diyaarad mataqaanaa intaad daba qabsato aad xamar tagto ood kabihii dhiiqada ugu dhex tagto ma shacabka soomaaliyeed iyo caalamkan ma idinka dhegeysanayo kursigaana la afduubtay ee kursigan waa laalnaana kursigan laalnaa maayo nin ragaa idinla tartamaayo oo adigoo kale ah kalsooniya qabaa xildhibaanihiisu kalsooni ku qabaa magaalihiisu dhinac ka jooga maxaad ugu cabsanaysiin maxay waxaad u ordaysiin yaa idiin bursanay xalay ani aad markaan ballansaneen oo aan wada hadalno go-aan isla gaarini soo aniga mahe ninka kuu shaqeyn oo ku ololeyn oo xildhibaanada kugu dhex jiri maxay waxaad cabti waxaad hir shabeel ku cebeynaysiin oo aad mataqaana xamar intaad u orday aad shir jir aad u qabanaysiin maxay yihiin cabdinuuro taariikh madow ayaad ka gashay horta siyaasadda xildhibaanada hir shabeelle ha aadaan ama xildhibaana heer federaal ha aadaan ama erge ha noqoto hal qof oo hadda kadib waqti isaga kaa bixinaayo ma jiro sacaan bal igu dhig cid ku dhays cabdinuuro ma jiro waa ismiidaamays ismiidaamay siyaasada la yirahdaa war maxaad la orday xildhibaanada uu ku rabay xalay aan ballane meelaad intaad ka baxday macnaha yaa ku qalday talo xumada siyaasadee aad qaadatay iyo go-aanka aad qaadatay yaa waa mid adiga ku dhaawacaya meeshaan waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa ii soo haray ninka la yidhahdo cisma axmedcow cisma axmedcow hadda shirkaada jira aydaan daawaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hirshabeelle aad mataqaanaa aad hadal xanaf le ku tirin madaxweynihii aad tiri wuu naga diiday in maxaan ku yidhaha sida wax u socdaan wax ka bedelo oo waxaad rabta madaxweyneha inuu kursiga kuu xiro madaxweyneha hirshabeelle xamaru kusoo sheegay kursi ma xiraayo dad adigkaa sharaf badan uu ka diiday dowladdii soomaaliyeed oo madaxweyne farmaajo uu ka ahay oo saaxiibadiis ah madaxweyne hirshabeelle uu ka diidi kursi la xiri maayo annaga daacadnimo iyo daafurnaan iyo isku kalsoonaan iyo waxaan rabnaa wax la wada leeyaha ilaahay ma aadan ka baqin ummadda soomaaliyeed ma marxabaabin kartaan waxaan idin leeyahay marada idinka dhacday dadkaas ulaabta raali geliyey beri markay doorashadiin eed galabta airborkaad u ordeen waa baxdeen maxaa mara idinkula doorana xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay inaad u hiilisaan dowladnimadii hirshabeelle waxaan idinka codsanay inaad u hiilisaan isku haynta ummadda reer hirshabeelle kursigaas may soo yaallaa ugu dambeen siyaasiga ayaa u mahadceliyey madaxda dowlad goboleedkan oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulkan hirshabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe golihiisa wasiirada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedkan hirshabeelle waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha hirshabeelle oo dad iskuwadid dowladnimo daacadnimo iyo daahfurnaan runtii la soo baxay iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa siday u qabteen doorasho nadiif ah oo gaal iyo muslim gaaladeena soo wada wacoobaysa gaal iyo muslim mataqaan ay kuwada qanceen aad u qabateen waa idinkaga mahadcelinaynaa ha dhegaysanin nin dantiisa siyaasadeed waaye ha dhegaysanina nin dantiisa siyaasadeed waaye meeshaan kursi cid loo xirayaa ma jirto hirshabeelle doorashaas mataqaanaa gebagabo ah waqtigiyaa ummadda laga dhiminin hore ha loo socdo cid allaale ciddii rabtay inay tartanto waa la qori
baarlamaankooda kursooyin ku qabwayeen Umar Guxurbaynta City Jowhar waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya